cadowga aynu iska hirro ka gudaha iyo ka dabadaba. Wixii wax qabaala dib u dhigan mayno. Diyaar u tihiin oo idin carbinaynaa. Ciidanka waan jecelahay oo waxa nabadda lagu yahay oo wax xamastu ku seexato. Bada saabka gobolka Awdal ayaa booqday xerada Gorya Cawl ee ciidamada qaranka ee aagga galbeed oo ciidanku ka sameynayaan dhoolatus ay ku diyaar garoobayaan xuska maalinta qaranimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18 May. Waxaana soo dhaweeyey bada saabka taliyaha aagga galbeed ee ciidanka qaranka Gaashaale Sare Maxamuud Axmed Yabaal. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Ciid iyo wafdiga uu hogaaminayo ee nagu soo booqday xerada Gorya Cawl ee ciidanka qaranka ee aagga galbeed, innaga oo u diyaar garoobayna sanad guurada May 18 May inuu nagala soo qayb galo tababarka iyo gaardiga iyo dhoolatuska aynu samaynayno, kaasoo ay ku farxayaan muwaadiniinta reer Soomaaliland. Cadowgeennuna uu ka naxayo. Waxaad diyaar u tihiin oon idin carbinaynaa hadday maamul gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo haddaan saraakiisha aagga nahay ba inagoo isku duuban inaynu waddankeenna difaacanno. Cadowga aynu iska hirro ka gudaha iyo ka dabadaba. War diyaar ma tihiin? Waxaan markhaati ka ahaa idinkuna markhaati ka tihiin. Taliyaha ciidanka qaranka sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani inuu taakulayn joogta hiil iyo hoo halla waxaynu weydiino markiiba miisku inuu soo dhigay. Intaa kadib bada saabka Awdal Xasan Daahir ayaa halkaasi ka hadlay. Bay ii tahay inaan maanta soo booqdo dugsiga tababarka ee Gorya Cawl iyo ciidanka rigliga ee yaala ee uu yahay taliska aagga galbeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sharaf weyn bay noo tahay ka xukuumad ahaan. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna waxaa leh saraakiisha uu kuu ka yahay taliyaha aagga galbeed ee gobolka Awdal ee halkan iyo saraakiil ku xigeenkiisa saraakiisha iyo dableyduba sida ay ugu heelan yihiin difaaca qaranka. Waxaan xusuus mudan sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaha ciidanku ay ugu heelan yihiin ay taakulaynta ula daba joogaan ciidanka qaranku si ay u difaacaan qarankooga. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxay nagu soo fool leh oon maanta u diyaar garoobaynay tijaabadeedii 18 May maalintii qaranimada Soomaaliland. Dardaaran iyo tusaaleyn horey baad saraakiishiina uga qabteen. Anna waxaan nagu darayaa in la weyneeyo maalinta qaranimada Soomaaliland 18 May. Maalintaa waa in dhulku gariiro haddii aan la idhaaho. Waa in cadowgeennu naxo meel kasta laga dareemo. Qaranimadu waa waxa nabadda ku haysano oo waxaan Soomaali inteeda kale iyo adduunkaba kaga fiicanna. Nabad. Difaaca qaranka iyo nabadgelyadaba innagaa sugay. Qarankiinaana u dhimanaysaan. Ifi aakhiran Ilaahay waxa niga baraynaa jasaag. Jasaaka allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Wixii inkaamiyaad ay naga dhimanaga gobol ahaan waan buuxinaynaa insha allah. Wixii dhismo aan ku dari karna xaruntana
aad baan u dadaalaynaa, aad baan u dadaalaynaa. Waan haddii alla idhaahdo wixii wax qabaal ah dib u dhigan mayno. Wixii aan ku darsan karaa inaan qaranka ku darayna ciidanka waan jecelnahay. Waa waxa nabadda lagu yahay, waa wax xamastu ku seexato. macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121